waxaad wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida waa ku soo gudbinno warbixinada soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta barnaamijkan xogaha kale ee dunida waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble oo sameeyey xilka qaadeed iyo magacaabid cusub saraakiisha dowladda maxay tahay jawaabta laga filayo madaxweyne farmaajo warbixin ayaad dhegaysan doontaan imaaraadka carabta oo dib u eegid ku sameynaya siyaasaddiisa bariga dhexe kadib saddex sannadood oo dagaal uu ku jiray madaxweynaha turkiga waxa uu aadayaa dalka maraykanka sababahan dartood iyo waddamada ay ku qasbayso saameynta weyn ee dalka turkiga afghanistan in ay wanaajiyaan xidhiirkooda ee dalka turkiga iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa aan ku bilowna warbixinadeenna janaalka u magacaabay ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble bashiir goobe ayaa sameeyey xilkaqaadidii ugu horreysay yaasiin farey tallaabadani oo gadaal uu ka taageerayo ra-iisul wasaaraha agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda niisa oo u magacaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble sarreeye guud bashiir goobe ayaa agaasimaha nabad sugidda ee gobolka banaadir u magacaabay muxyiddiin maxamed jimcaale xilkani ayaa horey waxaa u hayay yaasiin farey inkastoo markii dambe farmaajo uu sheegay inuu u magacaabay agaasimaha hay-adda niisa waraaqda magacaabista ee kasoo baxday agaasimaha kumeelgaarka ee niisa ayaa waxaa lagu faray dhammaan agaasimayaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka inay gutaan mid ka mid a waajibaadkoodani danta shaqada qaranka awgeed laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 15/09/2020 waxaan u magacaabay sarkaalkani muxyiddiin maxamed jimcaale inuu noqdo agaasimaha niisa ee gobolka banaadir ayaa lagu yidhi warqadda kasoo baxday bashiir goobe agaasimaha kubeelgaarka ayaa ugu dambeyntii waxa uu bashiir goobe uu rajeeyey guul iyo shaqo wanaagsan waxay imanaysaa arrintani iyada oo ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay magacaabista kumeelgaarka ee niisa oo u magacaabay madaxweynaha halka roblena u magacaabay bashiir goobe xilka qaadidani iyo digrootooyinka iska soo daba dhacaya ee dowladda ayaa saameyn ku yeeshay hay-adaha dowladda iyadoo sidoo kalena wasiirka cusub ee u magacaabay roble ee arrimaha gudaha cabdulaahi maxamed nuur uu soo dhaweeyey magacaabidda agaasimaha cusub ee nabad sugidda ee gobolka banaadir muxyiddiin maxamed jimcaale wasiirka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooka wuxuu faray in shacabka ay si hufan ugu adeegaan isagoo ballan qaaday in hoggaanka cusub ee niisa uu heli doono agab kasta oo u fududayn lahaa shaqadiisani waxaana uu yidhi waxaan soo dhaweyneynaa magacaabista taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee gobolka banaadir muxyiddiin oo u magacaabay agaasimaha kumeelgaarka ah ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka warbixinada madaxa bannaan ee laga helayo muqdisho ayaa sheegaya in sidoo kale madaxweyne farmaajo oo doonayo in dhegiisa uu xilalka ka qaado saraakiil kale oo uu ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle sare xasan cali nuur shuute ilo wareed lagu kalsoonaan karo waxaa laga soo xigtay in qorshahan xilka qaadista ay qayb ka tahay dagaalka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa horey u amray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baadho kiiskan ikraan taliil faarax ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dhammaantood ka baxay sida diblomaasiyiintu ay ku waramayaan xiintaabka ee sharciga iyo dastuurka waxa ay saameyn ku yeelan doontaa horsocodka amniga siyaasadda iyo nabadgelyada soomaaliya warbixinada kale ee diblomaasiyaddana khubarada bariga dhexe waxay ku waramayaan in muddo sannada oo siyaasadda arrimaha dibadda imaaraadku carabtu ay ahayd masiibo hadda sanad guurada heshiiska abrahaam ee xasaasiga ah u dhexeeyey imaaraadka iyo israa'iil imaaraadka carabtu waxay doonaysaa inay beddesho siyaasaddeeda waxaana dalka imaaraadka carabta dhibaato weyn ay ka qaaday qabsashadii daalibaan ee afghanistan oo ku ah imaaraadka carabta masiibo weyn oo diblomaasiyadeed oo ah tii ugu dambeysay ee la kulmayso wakhti halkaasi saameyn ay ku leeyihiin labada dal ee dagaalka ay la gashay oo ah dalka qatar iyo dalka turkiga sida uu qoray wargeyska middle east ice oo fadhigiisu yahay dalka britain oo wax ka qora arrimaha gobolkaasi inta badani wuxuu sheegay in afgembiga afghanistan ee daalibaan uu dheliyey dhulgariir isbeddelka ka dhacay dalka afghanistan oo ay ugu horreysay ka bixitaankii maraykanka waxay yeelatay saameyn weyn oo laga dareemay riyaad iyo abudhabey iyo talaafiif saddexdaba waa degalkii ugu dambeeyey afghanistan oo ay ku tartamayeen imaaraadka carabta iyo dalka turkiga iyadoo imaaraadka carabta ay horay
heshiis ula gashay dawladda Afghanistan oo ay ku maamulayso halbowlaha muhiimka ee dhaqaalaha ee dalka Afghanistan. Toriga ma ahayn siyaasaddii ugu dambeysay ee Imaaraadka oo ku beddelay siyaasaddiisii bariga dhexe wax yar kadib markii la taliyaha amniga ee saraakiisha sarsare ee Abu Dhabi ay la kulmeen madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Sanad uun ka hor Imaaraadku waxay ku boorinaysay Sacuudi Arabiya inaysan qaadin gaadoomin qadar booqashada ugu dambeysay ee uu ku tagay sidoo kale la taliyaha amniga Imaaraadka Carabta. Dalka Qatar waxay ahayd aqoonsiga ugu dambeeyey Imaaraadka Carabtu ay siiso dalka Qatar oo ay gaadoomisay, sida ay ku kala duwan yihiin bilowgii xannibaadda markii Qatar lagu rinjiyeeyey inay tahay taageerada ugu weyn ee argagixisada Islaamiyiinta ah xilligii Donald Trump. Markii xilka uu la wareegay Joe Biden, waxay ahayd saameynta ugu weyn ee Imaaraadka Carabtu ay dareentay Bariga Dhexe. Si ka duwan dhinaca militariga ee qaaday Imaaraadka Carabta 2022 dalka Suudaan iyo sidoo kale dalka Tunisia, maysan sugin waqti dheeri ah 2022, waxa ay Abu Dhabi ay doonaysaa sidii ay ula wareegi lahayd saamiga shirkadaha MNG Cargo ee Turkiga. Sira badan ayaa jira Ankara, laakiin hal shay ayaa cad: dib u dejinta xiisadda Abu Dhabi iyo Turkigu waxay ka imanaysaa Abu Dhabi. Erdogan waa ka digtoon yahay Imaaraadka Carabta, waxaa lagu eedeeyey eedaha isku dayada afgembi ka dhana madaxweynaha Turkiga. Sidoo sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawlid Cavusoglu Oglo, Abu Dhabi waxay hore ugu bixisay afgembi ka dhana madaxweynaha dalka Turkiga 3 bilyan 2016 bishii Luulyo. Faragelinta Imaaraadka Carabta ee ka durugsan gacanka ayaa burbur badani ka geysatay Bariga Dhexe oo dhan. Haddaba muxuu shabeelka ujeedadiisu tahay inuu u ugaarsado Islaamka siyaasiga ah? Sida laga soo xigtay dadka aqoonta u leh wadahadallada Turkiga iyo dalka Imaaraadka, saraakiisha Abu Dhabi waxay ku andacoonayaan inay wadaan dib u hagaajin qiimeyn istaraatiiji ah oo ku wajahan siyaasadda arrimaha dibadda. Waxay ka bilaabanaysaa siyaasadda Biden. Imaaraadku waxa ay xustay 2 astaamood oo ku saabsan xiriirka isbeddelay ee Washington tan iyo markii maamulkiisu uu xukunka la wareegay. Midda koowaad waxay ahayd fariin joogto ah oo ka timi maamulka Mareykanka si loo dejiyo xiisadda Bariga Dhexe. Midda labaad waxay ahayd saadaasha aan la saadaalin karin ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Tan dhab ahaantii waxay horeba uga muuqatay Trump markii uu diiday inuu duqeeyo Tehran kadib markii Iiraan iyo wakiilada Ciraaq ay u direen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u curyaamiyaan 2 xarumood oo saliidda ah oo ku yaalla dalka Sacuudiga, iyagoo si ku meel gaar ah u dhimay wax soo saarkii ciidna ee saliidda. Haddii mar uun Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadku ay dareemeen weligeed inaysan ilaalin doonin Washington military ahaan, waxay ahayd markaasi. Waxaa taas ku helaysaa waxa lagu andacoonayo inay tahay qiimeyn madax adeeg ku aadan waxa dhabta ah ee Imaaraadku ay gaadhay gobolka. Faragelintiisu runtii waxay dib u garaacday ikhwaan muslimiin iyagoo awood siyaasadeed ku leh Masar, Tunisia, Yemen, Suuriya iyo qayb ahaan Liibiya. 3 ka mid a dalalkani ayaa ku jira burbur, 2 kalena Masar iyo Tunisia waxay ku dhow yihiin musallafnimo. Muxuu dhahal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Sayid Al Nahyan oo ku helay $100 milyan oo ku maalgeliyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi? Kuma guuleysan Abu Dhabi wixii ay ka rabtay inay ka hesho dalka Masar oo ah taageero militari ee siyaasadeeda gobolka laga bilaabo Liibiya iyo dhammaan Bariga Dhexe iyo Khaliijka? Taas waxaa weheleysaa Riyaad oo hadda ay madaxa iskula jiraan Abu Dhabi. Mid ka mid a khubarada ayaa ku andacoonaya in Imaaraadku ay dib u dhigtay kabixitaankeedii guud ahaan dalka Yemen muddo sanad ah si loo ogolaado Sacuudi Arabiya inay soo afjarto dagaalka ay kula jirto Xuutiyiinta, laakiin waxaa iska cad in Yemen ay tahay meel xanuun badan oo u dhexaysa 2 isbahaysi ee militariga. Sacuudigu waxay dhowaan ku dhawaaqday tallaabooyin taxane ah oo lagu wiiqayo Abu Dhabi. Tallaabada ugu dambeysayna waxay ahayd kabixitaankii Al Carabiya iyo shirkadaha warbaahinta ee waaweyn ee dalka Sacuudiga ee NBC Dubai, waxayna hoos u dhigtay badeecadaha aan cashuurta lahayn ee laga helo aagga ganacsiga xorta ah ee Imaaraadka. Sidoo kale waxay ku adkaysanaysaa in ajanabi badan ay xaruntooda Riyaad ay wareejiyaan halka ay ahaan lahayd Abu Dhabi. Waxaa jira xifaaltan walaaleed
waad u badan maalmahaani xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal ee gudanka weyn wadamada khaliijka taas oo ka turjumaysa waxa khubaradu ay ku sheegeen in Abu Dhabi ay ku beddelayso 10 sano ee soo socda saameynteeda military ee hore ay u sameysay iyo calaashaqaystayaasha iskaashi dhanka ganacsiga Imaaraadku waxay go'aamisay in ay mudnaanta siiso maalgashiga iyo horumarinta xidhiidhka ganacsiga 10 sano ee soo socda wadamada Hindiya, Indonesia, Turkiga, Kenya, South Korea, Ethiopia, Israel iyo Britain. Markaasi liiskani waxaa ka maqan Saudi Arabia iyo Masar iyo xulafadoodii dhawaa ee 2013-kii. Abu Dhabi maaha saxiixa kaliya ee heshiiska Abraham garab ay ka helaan beddelka Mareykanka dalalka khaliijka Israel, taas oo dhigaysa in dhaxal sugaha Abu Dhabi MPZ uu ku saxan yahay inuu dib u qiimeeyo siyaasadiisa ee gobolka maadaama ay ahayd masiibo oo ay uga baxday ugana luntay lacaga badani oo ay daciifisay saameyntiisii xoogga lahayd oo aysan ka helin taageerada ay ka filaysay Masar oo ay dheer tahay inay sababtay qulqul qaxoonti oo gobolka ka dhacay. Xogeynan intaan kusoo gabgabayn doonaa xogaha kale ayaan idiinsii anbaqaadi doonaa si aad u hesho xogaan iyo xogo dheeri ah. Fadlan dhegaysta ilaawin inaad qaadato kambaleelkani xogta shiine nabadgelyo shiine nabadgelyo.